الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر. iyadoo maanta guud ahaan dalalka islaamka laga oogay salaadda ciidul fidriga ayaa sidoo kale degmada garadag ee gobolka sanaag waxaa laga oogay labada ragcadood ee salaadda ciidul fidriga maamulka degmada culimada waaweyn ee degmadaasi iyo shacabka kala duwan ee degmada garadag ayaa urushada maalinta ciidul fidriga uga hambaliyay dhammaanba ummadda islaamka على أن بلغتنا رمضان الحمد لله على أن وفقتنا لإتمام الصيام الحمد لله لا يخيب من رجاه ودعاه الحمد لله الذي يجزي بالإحسان إحسانا الحمد لله هو رجاؤنا وهو ملاذنا وهو ناصرنا الرحمن الرحيم عيد مبارك كل عام وأنتم بخير أمان عيدك بوليسك جمهورية الصوماليلاند مدحوينها جمهورية الصوماليلاند شنك عيدك بوليسك يدمان برشا وينت الصوماليلاند waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr ilaahay ciidan ciideeda ayna ku gaarsiiyey bashbashiyo barwaaqo raxiim ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak kullu caam wa antum bilkhayr maanta waxaa ilaahay nabadqabal ugu soo gaarsiiyey ciidulfidri si nabadgelyan baan ku ciidnay dhammaan waxaan aad iyo aada ugu hambalyaynayaa munaasibadda ciidulfidriga awgeed dhammaan muslimiinta meel kastay ka joogaan daafaha caalamka gaar ahaan waxaan salaamayaa oo ducaynayaa dadka soomaalida meel ay joogaan reer soomaaliland gaar ahaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr maanta munaasibadda ciidka ugu diraya guud ahaan ummadda islaamka gaar ahaan ummadda jamhuuriyadda soomaaliland oo ugu horeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biixi cabdi madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda soomaaliland saydici golayaasha qaranka ee soomaaliland gaar ahaan degmada garadag iyo nawaaxigeeda waxaan u diraya waxaan leeyahay ciid mubaarak wa barakaatu ciid mubaarak ciid mubaarak dhammaan dadka islaamka ah waxaan leenahay ciid mubaarak ciid mubaarak dhammaan soomaaliland iyo inta ku ciiday meel kastoo ay joogaanba waxaan leeyahay ciid mubaarak ciidka dambe barwaaqo iyo ciidka dambe oo nabadqab ku gaadhaan camalka wanaagsan oo ilaahay naga aqbalo dhammaanteenba allah inuu dembi dhaafo بسم الله الرحمن الرحيم وحن مدة إسلام كا ملك ستي تشوغان ودريا سلام وين وحوية يوم الفرح ويوم وحوية مالين شعور إسلام كا ياد ياد رونانتي لو دريمي كرو وحن لا هي كله عام وأنتم بالخير ما نبي مدة إسلام كا وحن دريا فرين تا وحن قارهان ودريا فرين شعب وينها تمرد الشمال لان لما أنت وحن لا كله عام وأنتم بالخير ما أنت فرحت بينك عيدنا برواقي بينك عيدنا dhammaan ummadda muslimiinta meel kasto ay joogaan gaar ahaan ummadda soomaaliland madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland gaar ahaan wasiirka caafimaadka jamhuuriyadda soomaaliland shaqaalaha caafimaadka jamhuuriyadda soomaaliland dhammaan waxaan leedahay farxad ku ciida farxad dadka islaamka ee ku nool daafaca caalamka aad iyo aad baan idin salaamanaa ciid mubaarak ciid mubaarak shaxiinta degmada waxaan leeyahay allah inoo fasooyaadiyo nimcadaana ilaahay ugu shukrino wax lagu shukriyo nimca uu ka qaadasay ma jirto hadii ilahay inoo igu shukrino ilaahay wuu inoo siyaadinaya tan baanu leenahay iyo dadweynaha reer soomaaliland oo dhan ana layga raali aad waan xanuunsaday ciid wanaagsan baan leeya dhammaan dadkoo dhanba iyo waddankoo dhanba waanu ducaynayna cabdisalaam jaamac wararka telefishinka sahan garadag